ama saddex sanadood wax ku dhowba laga yaabaa inay Soomaaliya jirtay waxa aragtay aanu barasab ko kale waa marka gobol laga hadlayo salaan gobolkan oo kale waa wax xafiiska ugu weyn hadii goob xafiiskii barasab ku kiri ku jiro oo guriga ku shaqeynayo guri kiraaya oo dhowr iyo labaatan ka wasaaradood ee dalka ka jira shan ama lix waxaa ka badnayn ay leeyihiin xafiisyo oo inta kaloo dhaniba ay shaambadooga jabada ku sitaan koob iyo soddon sano kadib waxa kale laga sugi karaa maxay tahay aqoonyahan mustafa takhare oo kaashanaya waayaaragnimada durqsan ee uu leeyahay waayaha dalka iyo dibadda ayaa waxuu kulan uu la yeeshay dhalinyarada aqoonyahanka gobolka waxaana ugu horreyn uu isbarbardhig uu ku sameeyey nolosha qurbaha iyo tani dalka isagoona markaasi diiradda saarayay dhinacyada sida ay bulshadu ugu adeegaan shuruucda iyo nidaamka ay samaysteen waxaana uu yidhi barnaamijkeenani ciwaanka sidaa ku aragteenba nolosha dalka iyo ta qurbuhu kulley waa barnaamij aad iyo aad u ballaaran maadaama sidaas oo dhan iskuub kuu ballaaran yahay falaqayn dheer kadib waxaan go'aansaday inaan wax yar waxyaabaha keenay inay wadamada reer galbeedku guuleystaan oo ay noqdaan deeq bixiyayaal ka dhigay iyo waxyaabaha inaga inaga dhigay ina keensiiye inay noqono dee la siiyayaal deeqda iyagu bixinaya qodobadaasaan jeclaystay inaan wax yar isku dul akhrino su-aashii aan ku bilaabay ee ahayd maxaa keenay inay iyagu ku guuleystaan oo uu nidaamkoogu noqdo nidaam ka dhigay deeq bixiyayaal ama adduunyadii dunidii koowaad sida iyagu la baxeen innagana ay inaga dhigeen dunidii saddexaad waxaa jira horumarka qayb labaad oo iyaduna aad iyo aad muhiim u ah wax weeye shuruucda iyo ku dhaqankeega waana barta ay sartu ka qudhuntay barta ay reer galbeed iyo aynu inagu isku dhaafnay dunida desideeda waxa loo kala qeybiyay qaaradii madoobiyad unba la dhahayo afrika unbay si magac dunida saddexaad unba laynagu daraa dhinaca kalena aqoonyahanku waxa uu ka hadlay hay-adda dowladnimo ee ka bilaabma xafiis bulshada loogu adeego isagoona xarunta gobolka awdal tusaale u soo qaatay laba iyo soddon sanadood ama soddon sanadood wax ku dhowba laga yaabaa inay Soomaaliya jirtay waxaa aragtay anuun barasabka oo kale waa marka gobol laga hadlayo salaan gobolkan oo kale waa xafiiska ugu weyn hadii goob xafiiskii barasaabku uu kiri ku jiro oo uu guriga ku shaqeynayo guri kiraaya oo dhowr iyo labaatan ka wasaaradood ee dalka ka jira shan ama lix waxaa ka badnayn ay leeyihiin xafiisyo oo inta kaloo dhaniba ay shaambadooga jabada ku sitaan koob iyo soddon sano kadib waxa kale laga sugi karaa maxay tahay dad baa laga yaabaa inay filayaan in airport la dhiso dad baa laga yaabaa inay filayaan in dekeda la dhiso dee waa inaad soomaalida wax kuma wadaa ninkaad kabaha ka talalsa kafiisaa la eegaa haddii isagiiba uu xafiis kiraa ku jiro oo ay taali kari waayeen inay taa sameeyaan dee marka maaha qof dadka bini-aadamka caqligooga lagu ciyaaro waa inaad tir ahaan dee arrintan ma shaqaynayso waayo tiig essentialka ayada ka horreysay maad qabanine tan kale xaggeed ugu carraysa midda kale cashuurta tusaalaano kale imika maal dhaweed mara dhakriyay waxaanan aada iyo aad nuula tilinaya inaad akhridaan miisaaniyadaha la keena ee ay cashuuruhu ku qoran yihiin oo kale tusaalaano kale arrintii ku saabsanayd miisaaniyad oo kale waxaa jirtay wasaaradda maaliyad oo kale waxay u qaybisatay gobol kasta waxay leedahay qayb wax maaliyadeed ba leedahay waxaan soo qaadan doonaa tusaale ugu soo qaadan doonaa saddexda gobol oo saddex gobol Hargeysa iyo Burcu iyo Boorama soo qaadan doonaa odoriskii miisaaniyada ee samaysay waxa ay tusaalaan oo kale Hargeysa oo kale lix milyan uga soo xarooto meesha Burca la idhahana 1.8 milyan ka soo xarooto Booramana 2 milyan ka soo xarooto waxyaaba cajiibkii waxay ahayd in 6 milyan kii laga reebay Hargeysa 4 milyan baa soo xarooday 10% baa soo dhacday fine Burca oo kale 1.6 baa soo xarooday 0.2 meela wax 10% u dhigma halkan oo kale waxaa soo xarooday 2 baa laga doonayay 2.3 baa soo xarooday soo markaa intii la rabay kor buu ka mariyay taasi waxay keentay markaa in isagii personally la siiyo aware la siiyo leedhaawaad mahadsantay laakiin sida caadiga waxay ahayd dadkii cashuurta bixiyey ee cashuur bixiyayaasha ahaa in lagu abaalmariyo oo leedhaa haddee wixiinii waxaan idinku soo celinay laakiin haddii bulshadii waxa laga qaadayba aanay ax odhanaynin waanay kala jeclaynba oo laga yaabo inta hadli kartaana inay hoos u hadasho oo ay hoostee aan si publica aan wixii u sheegi karin
دي واحد نقرصها إن ده لو وطنت شرعية شرعية نوع عاسو كلينا وحنا نقول يا لو في الشنجل بالي رأيو وشرعية كينت مركا سومالي دو حكومة بعدين نما نهدين هبرتي قيس وضي بالي شيء سومالي دو حوري إن كي سكي أبا هذه شر هي يوكي يس تاسون هاي تتنوح كل وراب أبو ما يدونا في سومالي كم تهيبون كل وهذه كانوا مالك استيس تيس تاسون هاي سان ما يدونا في سومالي كم ته مركا واحد يا دو مهمة وحن ماشاء تكون وشاي هذي وحق وهذي هذا حقوق هذا كرنيني ماشاء تطبع ديوك كان ولو هذا أنا الحقوق هذا كرنيني وأنا مي ولا كرنين وأنا شيء كرنين ماشي وحكي كرا وأنا هذا ودي بسوق نقطة مركل عقويها المستفيد تخرج وحوكها اللي هذه جد أساسية سد بيها هل كان يمك تصارع عندك مثلا إني تشوفنو بيها وحلاقيها وشواعر السياسة الله كده كوب رايف هذا بيحيا and security maluud waxa arkayba qololayda anaga ma dadkii lahayn oo waxay lahaayeen dibadii waxa yaaba noocaas kale ka jira sibay uga jiraan waxaan jecelahay sida ay u jiraan inaan in yar taabto ee sida ay u jiraan waxa weeyii aan hay'adaha salaano kale dhaqtarada ee meelaha iskuulada ee dadka ilaahay baahsha yarisiye meelaha digihiin oo kale shirkad buu sameeyay qof security shirkadaasi uu sameeyay إلا بقول قف توبر يا بقول قف توبر يا تيتنا هذه كذا دورنا يا واحد دورنا سلام قف بانو بحاله لكن هو واحد سكف فري يا هو واحد قف كي الدور يستي سوقي يا رنا يا لكن تنهال كان واحد يراه هاي ثقاب كله يدي يا إنه واحد يسكون في صيانه قالوا يكين نظافة يجونا مجال ده يسكون في صيانه أنا واحد جروا يا واحد يدور دوس قبل تمر كان نظافة دي يعني كش قيل صو لير تريجي مجال ده دعيت كلا جانت كويس صو شباب كله بيجي ده كسيان صو هذا تزول واحد سيع تجيب الشباب مكلاوات الصنادوت بيجري ده labaatan ka sanadoodii jirtay xafiiska ugu wuxuu ku yaalay barta hadda ku taal waxa ay ahayd maanta inay afarta waaxood ee magaalada ay afar xafiis ku yeeshaan ugu yaraan 200 qof dhalay 200 dhalay yaraan shaqsiyaameed bartiiba ilaa maanta yaala laakiin dadkii degmada deganaa ama gobolka deganaa ama dalka ka telinayba hadii aan la xisaabtamin inaan ciidamo wax weydiinayn ugu dambeyn ka qayb galayaasha barnaamijka ayaa su'aalo ku kanay aqooyaha mustafa takhare isagoona waa aqooyahan ku su'aalahaas oo mid mid uga jawaabay عبد الرزاق عمر معدوليو تلفزيون سي بي اي بورم واو اسبوع كيسو في عايز احيو ما تكيشي سمع ما شاء الله صح ما عادكوش بصري واحد كوش بتحيل مفرن 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تنبات كوش بنكرتها